dowladan waxaa u suurtagal ah ama u suurtagashay olreedy inay diyaar garowgaasi la galo oo cutubkii ugu horreeyay ciidamada admis ay bixi doonaan dhawaan. Waa gartay. Marka xilligan la joogo ma tahay xilligii ama bishan aan ku jirno dabyaaqadeeda ma tahay xilligii ciidamada admis ee Soomaaliya inta badan caawinayay qaarkood ay dib u laabtaan, ma la dhihi karaa isku filnaasho waxoogaa ah waa la gaaray? Aad iyo aad runtii waxaad ka garanaysaa howlgallada ciidamadeenna xoogga dalka iyo ciidamada deegaanku ay iskaashiga ka sameeyeen la dagaalanka hargagixisada khawaarijta ah. Runtii horumarkii laga gaaray tijaabooyinkii ugu horreeyey ee kasoo baxay waxa dadkeenu cashar ka qaateen ama ay bareen ama ay ka barteen isku filnaanshaha aan gaari karno waqti aan beereen federaalka runtii laamaheeda amniga kala duwan waxay muujiyeen ciidamada xoogga dalka ugu horreeyaan geesinimadii asalka ahaa ee lagu yaqaano ciidankeena xoogga dalka. Marka runtii hordhaca howlgalka ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen ama dowladdu ay sameysay haddaanu xurko hadalku koobno natiijada ugu horreysa kasoo baxday waxay cashar u noqotay in lagusku filnaan karo dalkeenu isku filan yahay muddo dhow ciidamadeena xagga tirada iyo xagga tayadaba. Waa gartay. Marka taa laga soo tago, dalka weli waxaa ka soconaya dagaal lagu ciribtirayo qawaarijtu. Dagaalkan dhowr waje ayuu leeyahay oo qaabab kala duwan ayaa khawaariijtu loola dagaalamayaa, haddii dhinaca dhaqaalaha aha lahayd, haddii dhinaca taatikada ama dagaalka farsamada ah ahaa lahayd. isagoo weliba dagaalkana wejigii koowaad lasoo dhaafay oo wejigii labaad ayaa lagu guda jiraa. meelaha qaarkood waxaa ka bilowday dagaalka khawaariijtu lagula dagaalamayo oo wejigii labaad ah, bal ka waran qorshooyinka dowladda ay ku bixinayso ama dadaalka ay ku bixinayso ciribtirka khawaariijta heerka uu marayo iyo sida uu kuula muuqdo iyo in guntiisa uu noqon doonto mid dalka oo dhan nabadgelya markaasi ku soo dabaala. Aad iyo aad umahadsantahay. Xaqiiqda waa saad u tilmaantay. Dadaalka dowladda federaalku ay bixinayso iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka dadaalka ay wadaan lagula dagaalamayo khawaarijta iyo runtii idaacadaha qaranka, miidiyaha qaranka, wacyigelinta iyo dadaalku ay wadaan oo haddaba kan hadda adigu aad waduba qayb ka tahay, dadkeenna doonaya in dalkeenu uu nabad noqdo, doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, barwaaqo la gaaro, dadkeenna doonaya, shacabka weynaha doonaya.